جعلك ميو كوغري جعلك ميو ماركا غاري حدكي لوغو تلاقا ها ميو كدبي اديغا هيي ان هاستن حقيقه ماركا لاغا هادل ابوان كي سميي وانين ابوانو عانو يوسف قعايه دلالها هيي وا نيكا فيلمانت اد كلو داودا سميي روايه دي جينكو كلا سميي ان ابوانكو حالد انو كو جيرو ماركا وان ساك فدينين een guriga waxaan fadhinay ninka kale isnagana fanaanka ee mahad ayaan la shiray leeyahay guriga anaga wada fadhinay marka uga sheekay qisa aniga marka faysal aan waqtiga ay haysto dhibahay oo dhib kale nimay jirnaa ee yaani wax marka aad ugu aad qofta maro damay jacaylada maxaa ka qarqarin qofta maro jacaylkeeda deena waxaan ku dhig abwaan qofkii dumar ahaa jacaylkeedu wuxuu imaan uga sheekay tin xubur faysal masasaha haddii eriyada waxba ku maqlooyo naad roo dhagax tixiida iska daabi wul hadda wadaa waysan ba hey marka eriyada saasi ku yimaada laxanka heesta waxa iska leh aniga muusiga waxa iska leh ilaahay gacmaha barakeeyo ustaadkayga sidi cali wunki bal heesta markana waxaan jeclahay inaan heesta wada milisano kulay si hore waa ka jawi duwanti waa ka dareen duwantahay mar haddii heestu ka hadlayso isla faysal qudhiisa taarow isla faysal ma hadal oo weliba adigu aad la xamaysay adiga ee markana waxaan jeclahay inaan wada milisano heestaasi jacaylku miyuu ku gubay gowraha dhaxantiyo xilada miyuu guure ku yiri
dam aan miyo gaar hay ku yiri gowraha dhaxantiyo cilada miyo gure ku yiri haddaadi garaabilay gonyaha aqalkiinayo bannaan aan gogoli oo ardayada kuma gamcehaddaadi garaabilay gonyaha aqalkiinayo bannaan aan gogoli oo ardayada kuma gamce xabibi kaa ku ikarayn ku ikarayn.